الرحمن الرحيم. دولدة فدرالك الصومالية يدو كدو ليس مدح بنان دي دقرانو ايو دمانة قادة يحير كي يقينو كعالمي كدين اي سنة واجبات كده الدستوري غاية كساران ايرالين تمد نمدا قران نمدا يحسلوني دا دلك وحا ايقو عان ستاي ان اي حرير كدو بلما سيداد وشرطو دولدة كيا دولدة فدرالك الصومالية وحيو يوران اي سار دمان دبلما سيين تيدا كتشوغا كينيا ان اي دلك دبوكو صولابتان waxayna ku amraysaa kuwa halkan ka jooga dawladda Kenya inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa caawa oo bishu tahay 15ka December 2020 shacabka Kenya dawladda federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa shacabka Kenya inuu yahay shacab jecel nabadda iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka hayna kala dhaxayso shacabka Soomaaliyeed xiriir qoto dheer oo ku dhisan deris wanaag iyo wax wada qabsi balse hoggaanka maanta ee dawladda Kenya uu ka shaqeynayo kala fogeynta labada shacab ee dan wadaagta sababta go'aanka dawladda federaalka Soomaaliya waxay u gaartay go'aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba jooga ee muddooyinkii ugu dambeeyay ee dawladda Kenya ku haysay madaxbannaanida dalkeena ugu dambeyn dawladda federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa madaxbannaanida qaranimada iyo midnimada ummada Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka dalka shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah wax gorgortanana haba yaraatay dawladdu kama galeyso xurriyadda madaxbannaanida iyo qaranimada ummada Soomaaliyeed